المسلمين تهدن انت هفكيك فهم يساء انت موقعك نقاري دون ابو حان وقباقيا اني نقرسوا غيب قاتان عاومها موفدنا انه ان شاء الله تبارك وتعالى قويسكن عاومها لرهادنا انه قويسكن او اه انا نقدر نختار دي بدأ ودلك قديه يساء وحبالا غيقب كريم المسلمين تملك استاذ جوان عدا مقا عايقا مركا قراني سي وجيقا ارك دون تا عدك قاري وحان وقباقيا ملك استاذ جوان اني جيب كودة عن تقليان meelay gudeey iyo dibo meelay joogan waxaan ka codsanayna in ilmaha yar ee walaalkana caruurteena lamida ay soo gargaaraan warqada una tusay kulli waxa ku yaala ineen in si degdeg ah wax lagu qabto sababtan wax way waalidkii uu gargaar lahaa waa dulciifo sagalfti saxanu nab badan bulla saaxiib yahay in ka yar idaada weeyahay waxa fi quraan sadex ku dhameeyay marka walaalaha maxsiinta waxaan ka rabnaa oo ka doonaynaa inay gacan ka geystaan خالد سيد فارح وويل جيراكوب يتوان سنو قويس كيس وادن ير وحا كأسيبه اندها غارهان إشا بدح حانون وحالت عالي آبهيس اولانو لحانون نبادن حاسناه كوناهو لنقو تل دروري قودا وحانو كلت عالي قار كميد أهد خاتير تهر جيسا كدب وحا آمستي إشي وحا اوقادي توبيا وحاي اشيغين ان إشا سيسينو شهي سيدخس أهنا لوغي يو دختر دبديد او كوباحيو شان إيا أفرتن كون او دولار سيدا iyo wadamo kale waxayna intaa u raaciyeen in hadii si dhaqso ah loo geyn waayo dhaqtar dibadeed uu xanuunku u gudbi doono isha kale Sayid Faarax waxa uu awoodi kari waayay inuu u qaado dhaqtar dibadeed waanu ka rajo dhigay muddo kadib ishii kale ayuu xanuunkii u soo gudbay kadib markii laga warhelay xaaladdaasi adag ee horta la Sayid Faarax waxa uu kacay qaar ka mid ah culimada gebilay wax garadka iyo qaar ka mid ah dhaqaatiirta gebilay waxayna qeyla daan u dirayaan dhammaan ummada islaamka bulshada soomaalida ah iyo cid kasta oo wax ka qaban karta xaaladiisa caafimaad ee laxaadka indhaha in ay u hagar baxaan walaal Khalid Sayid Faarax maanta waxa uu kaaga baahan yahay inaad garab istaagtid sidii uu u heli lahaa dhakhtar aqoon u leh si dhaqso ahna loogu geyn lahaa si ayna isha kale u dhiman walaal nebigeenni maxamed aha sallallahu calayhi wasallam qof qof si uu kasa u dilaa waxa uu la mid yahay qof ummadda oo dhan dilay qofka qof nooleeya badbaadadiisa sabab u noqdaa waa qof ummadda oo dhan badbaadiyey haddaba walaal adigana waxtar bay kuu tahay khaalidna waxtar bay u tahay ee soo caawi allah idin caawiye ee wixii aad heli kartaan waxaad ugu soo hagaajisaan nambarka shaashadda kaaga muuqda isha isoo xigta bidix ayaa markii hore la bilaabay xanuunka uu bilaabay ishaasi markay way soo waday doktorada argiisaad ee manhaliyo ayaan ku celcelinaynay ishii aakhirkii way maxaan ku dhahday aragtidu way aamustay markay aamustay ayaa dabeetanay Itoobiya la geeyey Itoobiya dhakhtarkii loo geeyey wuxuu yidhi xanuunkani isha caafimaad qabto saameyn doonaa ishana waxba lagama qaban karo dhukan metal hindiya faransiiska waa siduu yidhi iyo tukriga saddexdaa dal oo ay hindiya lambar one tahay buu yidhi markaa waanu iska maxaan ku dhahdaa iska dee iska daynay ishii labaad imiga muddo lix bilood ayayadna xanuunkii bilowday marlay waa la geeyey haddana ishii hore dhimatay buu yidhi xididadu weli way sii nool yihiin way nool yihiin buu yidhi oo iyada lafteeda waxbaa laga qaban karaa buu yidhi walaalahayga islaamka ee muxsiniinta waxaan ka codsanayaa inay soo gargaaraan abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahab bay iyo adeegyada shirkadda somtel markasta iyo maal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland